daawadayaal sida idin muuqato waa nin dhalinyaro ah wuxuu ka qayb galaya bandhigga buugaagta Muqdisho buug buu qoray balse ma daabicin sababta ay noo sheego isagoo magaciisa ku bilaabaya aad baad mahadsantahay atoosho magacaygu waa Cabdihaab Axmed Cali waxaan qoray buuggan digital coverkiisa waxaa la yiraahdaa Boqolki qofkii Soomaalida ugu saamaynta waa intii reer nabi aadam ay noolaayeen ee Soomaalida intay jirtay ee taariikhdoodu ka hamiyaa Boqolki qofkii ugu saamaynta buuggan waa kana laakiin macal asaf waan qoray waqti badan igu qaadatay 4 sano igu qaadatay in aan qoro buugga waa kan لكن و جلدي كره جلدي بوغي ماهن بوغي ماهن هي بوغو وقريان ماهن تابعين ما تابعين هي من هيلين وحكي حاوية وبوغي حاوية ان كان تاو و ما يقبق وي بوغا مركا دعات قرتي بوغا والله بقول هي قفرت البيت ما حد كان ليس مركا حكي حاوية تاريخ الصومالي ذا بقول كقفوت ووسا مين تبطنا waxaan ka qalin daartay Mitchell Hertz Mitchell Grado oo qoraa Yuhuudi Mareykan ah kaas oo qoray buugga The Handrail Grado ama Boqolki qofkii dunida ugu saameynta badan kaasaan ka qalin daartay marka buuggii Boqolki qofkii taariikhdooda fahmi kartaa inta ilaa oo Soomaali ah laakiin Soomaali buu yahay ee criteria taa la qof waliba oo buugga ku jiro uu ku soo muuqan doonaa criteria-gaas uga soo dhexmaray aad baan u mahadsantahay